alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan ba asxaabta iyo akhyaarta kala gedisan daafaha caalamka meel kastood ka joogtaan waxaad halkan ka aragtaan asxaabta kala duwan ee kooxda xidigaha burco oo ku sugan xafiiskooda kaasi oo kamida kulamadii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ay qabsan jireen balse kulankani waa uu ka duwan yahay kulamadii hore ee isku yiman jireen waayo kulankani waxa uu ka qabsoomayaa kuna qabsoomayaa sababtaasoo ah mid ka mid ah kulantiyada kooxda aniga kulantiya ahaan aniga ayaa gudoonsiinaya ciyaartooyda dhammaan igu mawooga ciyaartooyda in keligii baa gudoonsiinaya oo u bartay jeesintaas qiimaha leh inuu qabto jawaabtaas mid kuwaad jeesu badan oo kale insha allahu tacaala waa tukuu kiin mudan muhimaya haddana gudbo gudoonsiinta jeesinta aniga ma ahaane laakiin
xubnaha kale ee ciyaartooyda kooxda dhali way waxsanayaan aniga iyo macalinka maahane maal ciyaartooyda kooxda waxay ahaayeen kuwa tartamaya oo ka midaysa aniga ayugbaa wixii ciyaartooyda kooxda ka duwan oo markaasaan tartamaynay waxaan aada u bogaadinayaa ciyaartooydan akhlaaqda akhlaaqa leh qadarinta leh qiimaha leh sida qiimaha loo tartamay sida qiimaha la jeesay sida u guulaystay aan wax habsana iyo wax jaritaana calaamadadii intii aan tusatay aan sameeyay haddaan ciyaartooyga timaamo waxaan ku guulaystay oo si qiimo leh oo qadarin leh oo xushmad leh oo firfircooni ku jirto tartankiisii ugu guulaystay kabtan kooxda kabtan sifa bakar waxaana gudoonsiin doonaa macalinkeena sharafta badan macalin ustaadeeg ismaadeeg insha allahu tacaala isaga gudoonsiin doonaa jeesidan qiimaha badan leh mustafa abukor kabtankeena kooxda aada bay umaysantay dhammaan yaartooyda iyo maamulka maamulka dhammaantii maamulka calaamtida iyo yaartooyda dhammaantii maamulsantay aada bay isaa sida wada ogtiin badda wadayaal waxaa halkaas lagu dhawaaqay qofka ku guulaystay tartankii iyo xifaaltankii ka dhexeeyay ciyaartooyda iyo siday u kala guulaysteen waana laynoo sheegay qofka ku guulaystay waa mustafa abukor ahna kabtanka kooxda xidigaha burco waana ninkaasi warkiisa aragtaan ninkaas ayaa guulaystay tartankii aanu qabsanaynay ee calaamtada dhexdiisa iyo tobabar wanaagga iyo akhlaaqda iyo edaabta iyo anshaxa balse hadda waxaa halkaa inooga muuqda tobabara cabdiqani cismaan dheeg oo isaguna inoo markaasi gudoonsiin doona shahaadada iyo aanugu talagalnay ciyaartooyga markaasi nagu guulaystay macalin cabdiqani adigoo kelmadaada dhiibanaya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان نرجو لكم جميعا السلام يا سلامة إسلامك كوحد الخالق تاجر ياشا لما عند حديقة برا نحن سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا رحمة السلام يا كوحد حديقة برا تاجر ياشا الخاص ee ku sugan dhammaan dacwada dunida meel kasta ay ku sugan yihiin hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dunidiisa waan idin jecelnahay sidaan noo jeceshay baan idin jecelnahay sidaan noo taageertaan waan idin taageernaa sidaan noo dhiirigelisaan waan idin dhiirigelinnaa aada iyo aada waad umahadsan tihiin hawada yar saran idin soo marnaya dhammaan taageerayaasha xidigaha burco intaa kadib maanta munaasabadeedna ka duwan tahay munaasabadii hore ku kulmi jirnay social media gaar ahaan facebook oo qaleebka bagekeeda kan waxa weeye dhiirigelin aan u sameynay ciyaartooyga calaamadada aan keenayaa iyadoo lagu qiimeynayo ciyaartooyga qaybiis kala duwan ee calaamadada aan keenayaa hadday tahay dhinaca akhlaaqda hadday tahay dhinaca kubadda hadday tahay dhinaca waqti ilaalinta hadday tahay kasoo qaybgalka calaamadada iyo isugu soo xaadiro hadday tahay habka maamulka hadday tahay habka dhegeysinta iyo isugu soo labisanayo iyo hadday tahay qaab ciyaareedkiisaba waxaan maanta ku qiimeynaynaa ciyaartooyda kamid a ciyaartooyda kooxda xidigaha burco mid kamida mu ogeyn ciyaartooyga ku guulaysanay dhammaantood aaday umahadsan yihin calaamitada way kasoo wada xaadireen maaha taa micnaheedu isaga ayaa keligiya ciyaartooygu dhammaantood aaday umahadsan yihiin si fiican bay u calaamiteeyeen laakiin waxay ku kala qaadeen ciyaartooygii tartamayay siduu kala rabay guddoomiyuhu point ayay ku qaadeen waxaan lahayna ciyaartooygu ku guulaystay mustafa oo ah kabtankii kooxda hambalay ayaan lahayn maadaama aan marka labaad waxaan lahay hadaad maanta ku guulaysatay ciyaartooyii kula tartamayaad buyntiga kaga guulaysatay dee maanta bisha maarch oo haysana bisha ku guulaysatay bishii februari ayay ahayd dhiirigelin ayay kuusii ahaanaysaa ha isdhiganin halkaa ka sii wad ciyaartooyii laga guulaystayna waxaa lahay intii laga guulaystay intuu ciyaartooygu sameeyeen kasii fiicanba waad samaysayna sii kordhiya si aad ugu umid noqotaan bishan soo socota iminkana waxaan kusoo dhaweynayaan u yeedhayaa kabtanka kooxda mustafa abukor ahaa ciyaartooygii bishii februari calaamitadii dhammaan soo wada xaadiray qodobadii lagu qiimeynay guddoomiyuhu uu ku qiimeeyeyna ku guulaystay soo dhawa ayaan leeyahay isagoo oo kamidiisa hadda waan kusoo dhawayn doona markaa guddoonsiiyo timika waxaa guddoonsiin doonaa jaaisada ka muuqata miiska idiin saaran sida idiin sheegay shacbi ama walaakin cabdirashiid oo ah jaaisadii uu ku guulaystay ciyaartooyga kamida ciyaartooyada aadhalkan ka aragtaan guddoomiyaha calaamitada cawlaada igu mahadsan yahay aadoon ugu mahad celinaynaa sida uu soo qoray isagoo iga wakiil ahaa ciyaartooyiga iga wakiil ahaa haddii akhlaaq tahay iyo haddii calaamito tahayba aa guddoomiyaha calaamitada ahaa fiyaateysinayay sidana aada ugu mahadsan yahay dhammaan ciyaartooyda aad ay u mahadsan yihiin
sida waa aragtay waa hawiya jaysad kooban laakiin mid aan ku bixin oo lagu qaaday qalbiga ayaa kasoo go'day wax kasto qalbiga kasoo go'ana oo niyad lagu bixiyana aqteeda qaalibay tar ka tahay waxaan u maleynayaa inuu ilaashan doono jaysad aan muslimay mustafa dilka laga bilaabo sababta waa jaysad uu ka dhex qaaday 18 oo ka mid ah ciyaartii uu ka qaaday muraa waxyaalo kale inta laga yaabo qof inuu suugisay laakiin taan ku guuleysan maadaama uu yahay ciyaartii waxaan siin ku toosin doonaa qaabkii ay ku toosin doonaa waxa rabata iyo koorti ee garmaanta ay ku toosin doonaa shaqada ay ku jiraan ku toosin insha Allah taala dhammaan badawadayaal ama dadka nagala socda social media waxaan idiin sheegnaa halka waxaad ku aragtaan sawirka quruxda badan leh waxa weeye hogamiyaha ama hoganka kooxda xidiga burca cabdiqani cismaan dhegwa tababaraha kooxda mustafa isaguna waa wiilka garab taagan waana kabtanka kooxda xidigaha burco muuqaalka quruxda badan leh waxaa lagu kala gudoomayaa jaysadii markaasi lagu kala helay calaamadada iyo tartankii kooxda dhexdiisa ahaa haddaan nahay kooxda xidigaha burco dhammaantay waxaan leenahay hambalyo dhammaanba asxaabta nagala socda social mediaha iyagana waxaan leenahay haddaan nahay kooxda xidigaha burco runtii marnaba idinkama maqnin waa idinla joognaa taageeradiina aan u baahannahay kolle anagu iskayga waxba maynaa noqon idinku dartiin baan wax ku noqonay idinkana waa idiin hambalyeena saa noola socotaan saa noogu warqabtaan idinkana saaxiibeyaal hambalyo saaxiibeyaal idinkuna haddana waxaa idin muuqataa tababaraha kooxda iyo kabtanka kala gudoomi doona jaysadii markaasi iskugu tala galeen tababare waad ku mahadsantay sidaad noogula soo qeyb gashay xafladda tan ee aad noola soo agaasintay mustafa saaxiib anaguna dhammaantayda anagoo gacmaha isaysanna hambalyo baanu ku leenahay dee kolley haddaan kula era kaftamo una dambeeya waan umaleynayaa kulamo dambe insha allahu tacaala booskaad maanta taagintayna mid kaloo kolle xidigaha un baanu la rajeynaa insha allahu tacaala waa tahay halkaa waxa lagu kala gudoomay noogu soo dhammaatay waxaan halkan uga mahadcelinayaa kooxda xidigaha burco dhammaan maamulka iyo ciyaartooyda sida sharafta iyo qiimaha leh ay u barteen jaysad inaan qaato oo aan qolkii guuleystay waaaarkeenay inaan jaysadan qaadanayo waxaa sababtoo ah ciyaartooy badan oo tartan badan tartan aday naga bixiya ayaa ku jiray kooxda haddana haddii ay barteen guddida calaamitada iyo maamulka kooxda xidigaha burco waa ka gudbay waxaan uga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qaaya badan ay sharfeen waxaan rajeynaya insha allah inaan tartamo badan oo kale ku guuleysto inaan tan noqon tii ugu horreysay ugula dambeysay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad lagu mahadcelinaya guddida calaamitada ugu horreeya cawliyaada maxamed iyo dhammaan gubta kale ee garab taagan iyo maamulka macalin iyo cabdikhaliil deeg dhammaantii aad doon maasantii waxaan rajeynaya insha allah inaan tartamo badan ku guuleysto uu ku mahadsan yahay mustafa abukor kelmadaha iyo u wanaagsan uuna yidhi aad iyo aad baan saaxiib kugu hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba saaxiibayaal dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota waqtigoo nagu yar dartii horta halkan xafiiskan quruxda badan leh warkaygu idinka imanayaan waa xafiiska xidigaha burco oo si toosa u wada garanaysaan halka uu ku yaalo waxaad leenaa dhammaantiin waana jecelnahay saaxiibayaal wuun iska warqabi doonaa wuun iska warhayn doonaa insha allah sharaf baa naga mudantiin kulliginba sharaf baan idin haynaa ma kala maarno markaa saaxiibayaal insha allahu tacaala guul baan idin rajeynayaa raggan kala miisaanka culus ay idiin muuqda waa qaar ka mid a kooxda xidigaha burco oo run ahaantii ku sugan xariiskooda kana soo qagalay kulankan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan idinka eegnaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu finish on that one.